magaalada Berbera Cabdi Shakuur Cindin ayaa ka hadlay dumintiisa ka ay dowladdu dumisay xaruntii Sooyaal ee Berbera ee mujaahidiinta. Xaruntaasi ayaa ahayd mid muddooyinkii dambe uu muran xooggan uu ka tagnaa. Maayirka oo warfideennada la hadlay ayaa sheegay in xaruntan loo baneynayo shirkadda Dahab Shiil, islamarkaasina Sooyaal loo raray goob kale. Maayirka arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: "Kii halkan gobolkan saaxiil xukumayay ee ahaa maayarkii iyo bura saaxiibkii iyo maamulkii maareeyihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka saaxiil ee degmada gobol ba ahaa, waxa ay u tageen ninka la yiraahdo Dahab Shiil. Waxaan u bandhigay inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifiin sharciba mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed ay degmadu iibsato iyo maamul gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo warqad ofishaal ku soo magacaabay. Intaas markay dhammaatay, waxaa loo diyaariyey Dahab Shiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waqtigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku si ofishaal baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee, gacan ku hayntii guriga ayaa suurtageli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, waxaan ku dhahdaa ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxaa yimi dowladdii kulmiye ee Axmed Maxamed Xamis Ilaahiye uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed, mar labaad ba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhaha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambe laga qaadayba Maxamed Siciid Dahab Shiil waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso, meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee, haddana markaa labaadna way suurtageli weyday in ay Sooyaal banayso oo xagga u soo wareegto. Wuxuuna waa qadar ilaahay, maalin buu leeyahay waxaan inay dhammaadaan